halkaan nagala socotaan waa durdur meedii maanta waxaan ku suganaa ceelasha biyaha gaar ahaan xaaji gabta waxaan u socdaa xarunta labaad ee somali specialist hospital oo ah isbitaal u maciin bulshada soomaaliyeed wuxuu keenaa daawooyin tayo leh iyo sidoo kale dhakhaatiir heer sare ah xibradna u leh daaweynta shacabka soomaaliyeed warbixinteenna maanta waxaan ku soo bandhigaynaa waxyaabaha isbitaalka uu qabtay nala socdo isbitaalka waxaa ka howlgala dhakhaatiir soomaali ajaanib ah islamarkaana xirfad dheer u leh daweynta bukaan socodka iyo bukaan jiifka wuxuu daweeyaa dhakhtarka sidoo kale dhakhaatiirta waxay daweeyaan dad aad u fara badan oo dhiban oo soo gaara xarunta isbitaalka isbitaalka qaybta ceelasha biyaha waxaad ka helaysaa macluumaad aad u fara badan oo aan maanta kuu soo bandhigayno haddii aad ceelasha biyaha aad degan tahay maanta waxaad haysataa fursad khaali ah ee la socota hadda waxaan ku suganaa qaybta koowaad ee farmashiga isbitaalka waxaa ka howlgala dhakhtarka haweenka dhakhtarka qaliimada guud iyo dhakhtarka ilkaha oo qiimo jaban kugu xiraya ilkahaada waana baxso $120 kor iyo hoos ayaa lagu xirayaa isbitaalka maalmaha isniinta iyo khamiista wuxuu bixiyaa daawo farii ah iyo sidoo kale kaar lacag la'aan ah oo loogu talagalay macaamiisha ku xiran qaybta ceelasha inay ka faa'iidaystaan isbitaalka waa isbitaal takhasusi ah islamarkaana la tacaala bukaan socod iyo bukaan jiif ceelasha biyaha xarunta labaad waa tan qaybtan waa qaybta farmashiga koowaad ee isbitaalka waa qaybta soo dhaweynta ee isbitaalka somali specialist hospital gaar ahaan qaybta ceelasha biyaha daawadayaal qaybtan waa emergensiga waxaa ila jooga maamulka dadka meeshan ka shaqeeya ka mid ah noo sharax waxyaabaha ay qabtaan shaqada hadda way soconaysaa daawadayaal waa emergency haddii ay xaalad deg deg jirto halkaanaad ku qaabisha sidaana u shaqeynaa qaybta bukaanada alfixsa emergensiga ah waa gar qofka haddii xaaladiisu adkaato waxaan u gudbinaa qaybta otda daawada isbitaalka dhammaan qalabkiisa aaday u dhammaystiray waxaa ka howlgaro dhakhtarka lafaha oo raashiya u dhashay dhakhtarka neerfaha oo maalmaha sabtidii isniinta soo fadhiisto iyo dhakhtarka caruurka doctor amiin samakaal oo ah xeeldheere ku xeeldheer la tacaalida caruurta bukaanka ah ee isbitaalka la keeno gelinka dambe ayuu dhakhtar amiin imaadaa isbitaalka intana hadda bukaan ayaa ku jiro oo lala tacaalaya xaaladiisa caafimaad dhakhaatiirta waqti walba waa heegan halkan ayay ka howlgalaan somali specialist hospital gaar ahaan qaybta ceelasha biyaha waad u jeedaan howlaha si xawli ah ayay u soconayaan mar walba dhakhaatiirta emergensiga waxay u taagan yihiin la tacaalida iyo adeegida bulshaweynta soomaaliya ee la keena qaybta ceelasha biyaha inkastoo isbitaalka uu leeyahay xarumo badan oo qaybtiisa ugu weyn ay ku taalo gudaha magaalada muqdisho xaruntan waa qaybta ceelasha biyaha oo hadda sida aad u jeedaan waxaa lala tacaalaya maamo soomaaliyeed oo isbitaalka somali specialist hospital qaybta ceelasha biyaha la keenay waxay ka mid tahay bukaanada soomaali ee halkan lagu dabiibayo ama lala tacaalaya xaaladooda caafimaad haweenka howlahooda ayay sii wataan oo isbitaalka somali specialist hospital ayay ka howlgalaan daawadayaal qaybtan waa qaybta qaliinka dhakhtarka waad u jeedaan sidoo kale saalada way taalaa isbitaalka ayay qayb ka tahay waxaa lagu xaliyaa dadka qaliimada culus iyo qaliimada fudud loo sameynayo somali specialist hospital ayuu dhakhtarkaasna ka howlgalay somali specialist hospital waa qaybta haweenka uur kale loogu talagalay islamarkaana lagu qaabilo ayay qayb ka tahay xaruntan waad u jeedaan qalabkeedo dhan aad u dhammaystiran yahay magaca isbitaalkana waad u jeedaan waa somali specialist hospital haddii aad uur leedahay oo aad ceelasha biyaha degan tahay waa lagugu qaabilayaa isbitaalka sidoo kale macaamiisha wuxuu ku soo dhaweynayaa gacmo aad u furan daawada qaybtan waa qaybta dhallaanka ee isbitaalka somali specialist hospital hadaba daawada haddii xaaskaada ay uurtaha oo aad ceelasha biyaha deganta aad la carari jirtay hala cararin xaaskaada keen somali specialist hospital qaybtan waa qaybta raajada sida aad u jeedaan si fiican kan muxuu tara
mashiinka raajada wa sariirtaana la saara qaybta qaybta lagu diyaariyo waan gartay macaamiisha ka waran ee daneynaysa inay raajada la saaro maxaad ku dhihin maasha allah bulshada horta soomaaliyeed oo shaqaynayna waxaan meesha u furnay inaan bulshada u shaqeyno qof kasta oo u baahan inuu raajo la saaro ceelasha biyaha jooga qaybta feeraha qaybaha kale ka kooban tahay sambabada xataa waa la saara daawada haddii aad ceelasha biyaha aad joogtid aad ka baxsanaysa inaad raajo u aado muqdisho hadda waxaa lagu keenay somali isbishaalis hospital oo lagaaga furay deegaanka aad degan tahay ceelasha biyaha imow ee ka faa'iidayso fursadda raajada oo ah fursad adiga aad u baahneyd islamarkaana aad ka caajisneyd qaybaha kale ee isbitaalka ayaan sii aadi doonaa haddana waxaan u dhaadhacayna qaybta bukaanjiifka qaybtaana ka bilaabanaysaa qaybta bukaanjiifka hay waakana qolkaana ka mid ah qolkan qolkan waa saddex qol waa socotaa waa badan yihiin waa badan yihiin hay waakan qaybtan kala ku jirtaa hay qaybtan sii waaye qaybtaana ku jirtaa qaybtaas qaybtan kala ku jirtaa hay intaas oo gudbeena qayb kale ku yaala oo bukaanjiifka loogu talagalay waa garta dhammaanna way ku qoran tahay daawada bukaanjiif ayaa ku qoran isbitaalka soomaali isbishaalista hospital waa qaybtiisa ugu ballaaran waxaan u gudbaynaa qaybta kombiyuutarka ee sheebaarka ee isbitaalka soomaali isbishaalista hospital waa garta sheebaar casri ah war daawada sheebaar casri ah ayaa halkan ka helaysaa haddii aad u baahneyd inaad sheebaar aad yeesho adigana aad joogto ceelasha biyaha sheebaarkan ku soo yaac waa sheebaar casri ah islamarkaana la soo dhammaystiray qalabkiisa qaybta bukaan socodka meeqa qol ay ka kawanta qaybtaas kale waa dhowr qaybood qaybta bukaan socodka hadda waxaan ka imaana qaybta bukaan jiifka sidaa wada ognahay haddana waxaan doonaa qaybta bukaan socodka waad u jeedaan daawada qaybta bukaan socodka xataa isbitaalka waa loo sameeyey haddii aad bukaan jiif tahay waa lagu jiifina haddii aad soconaysana qaybo kala duwan uu leeyahay isbitaalka somali isbishaalisi hospital daawada qaybta waa qaybta ilkaha oo la keenay qalab casri ah islamarkaana macaamiisha ceelasha biyaha kor iyo hoosaa lagu xiraa daawada $120 oo keliya ayaad baxsanaysaa haddii aad ilka dheedheer aad lahayd aad ceelasha biyaha joogtid lacag badanna aad baqiilaysi taas way dhammaatay oo soomaali isbishaalisi hospital wuxuu kuu keenay qalab casri ah dhakhaatiir heer sare leh khibradna u leh xirista ilkaha kor iyo hoos ku xiro $120 sariirta ama ka maxay tareen shaqada dhakhtarkasafiican kan waa ilkihiisa la arka waa gartay dhinacaas waa qaybta intana waxaa laga isticmaal qoyaanka armaajooyinkiisa daawade macaamiil walba oo ceelasha biyaha ku nool ee jecel inuu ilkaha xirto kor iyo hoos isbitaalka soomaali isbishaalist hospital waxa uu kugu bishaaraynayaa inaad $120 oo keliya aad ilkahaada ku qoslaysid adigoo faraxsan ayaad halkan ka dareereysaa qaybtan waa qaybta farmashiga iyo daawooyinka haye doctorka qaybta daawada waaye daawadaana ujeedin waa dawa turki ah safiican sida ujeedin alcondishinka lagu xareeyey makaheerkulkeeda ujeedin inay qabow ku noolshahay bulshada ceelasha waxaan u baaqaynaa in waxa waaye macaamiil walba ama bukaan walba daawadiis waa daaysailkaa hadii la xir xataa waahaye wax kaa dhimu male daawada waad u jeedaa daawo dhammaystiran qalab tayo leh dhakhaatiir khibro sare u leh daweynta bukaan socod iyo bukaan jiif ayaa diyaar ku ah isbitaalka somali isbishaalis hospital haddii aad jecesha inaad daawooyinka ay faranjeed ma kulaanayso daawada waa daawo casri ah islamarkaana loogu talagalay bukaan socod iyo bukaan jiif ka waran ninkii kili xanuunayso waa daaweyne sambab haddii lagaa hayo waa lagugu daaweynaa
madax xanuun waa lagu keenay lafaha haday ku xanuunayaan dhabarka hadaad ka cawanaysid imaa uu hamuugaanay Somali Specialist Hospital qaybta ceelasha biyaha kan waa Somali Specialist Hospital isbitaalka maalmaha isniinta iyo khamiista waxaad ka helaysaa daawooyin ee lambar free ah sidoo kale isbitaalka waxaa ka howlgala dhakhtarka habeenka dhakhtarka lafaha oo raashi u dhashtay dhakhtarka qaliimada guud ee sidoo kale dhakhtarka ilkaha oo qiimo jaban kugu xiray ilkahaada hadii ay aad u dheedheeraayeen sidoo kale maalmaha sabtida isniinta isbitaalka waxaa ka howlgala dhakhtarka neerfaha oo asagana la tacaalayo bukaan jiifka ee sidoo kale dadka neerfaha ka xanuunsan ee aadka ugu dhiban isbitaalka waxaa ka howlgala doctor Amin Samakaal oo ah dhakhtarka caruurta islamarkaana yaqaana la tacaalista iyo sidoo kale caafimaadka caruurta doctor Amin Samakaal gelinka dambe ayuu ka howlgalaa isbitaalka haddaba macaamiil ama daawade haddii ay caruurtaada jirayn ama adiga aad ka cabanaysa bukaan oo aad ku nooshahay deegaanka ceelasha biyaha waxaan kugu hambalyeynaynaa in isbitaalka Somali Specialist Hospital qaybta ceelasha biyaha aad timaado waa saaxiibkiin catooshare durdur ayaa nagala socoteen macaamiisheena maanta waxaan leenahay daawadaada allah bixiyey laakiin ku xirnow Somali Specialist Hospital waxaan idinka tagaynaa sidaas ii nabadgelyo bye bye.